markii ninkii lagu daray way diiday waa lagu qasbay wayna yarayd dee waa taqaanaa dadkiinnii hore gabadha markay waxa la dhihi jiray ninka waa lagu qasbi jiray iyadoon rabin gabadhii markii ninkii lagu daray habeenkii lagu meheriyey adeeradeeda qasbay sun bay cabtay sun adhibe ma rabina kaa naxiyo laakiin mararka qaar duruufta ii saamaxaynin inaan kaa qariyo xanuunada qaar waana qasbiyan inaan kula wadaago murugooyinka qaar qalbigay horey usoo xanuunjiyey 14 sano ayadoo jirto ayaa nin oday oo 60 jir lagu daray qasab ayaa loogu sheegay in lagu gurigeynayo sun ayay cabtay ilaahay mahadii ma u geeriyoon way badbaaday dadku qaar way qalbi adag yihiin loogama harin balse cagaheeda ayay ku baxsatay ilaa iyo hadda raq iyo ruux meela jirta lama garanayo hooyadeed oo cada oo sariirta saaran ayaa hal kalaan ka soo haray aaway gabadheedii heblo miyaysan mudneyn in aan caawinaad u samayno ogowna hadda sanado badan ayaa ka soo wareegatay oo qasabkii wixii way dhammaadeen laakiin hooyaa qalbigii gabadheedu weli samri la raadinayso salaamu alaahi calaykum saaxiibayaal soo dhawaa meel kastoo aad joogtiin waa mar kale barnaamijkeena baafinta badigoob kumad soomaali dilintir cabdilcasiis riil waa qof idin hor fadhiyo idinkuna waa dadkii samaha jeclaay 250,000 oo subscribe haddaanan gaarin toddobaadyada soo socdo waxaan isku sheegayno dhan been waay waana ku soconnaa waa u jeedinaa meeshaan marayno igu soo bir subscribe ka balanka fur muuqaalka shirkadda meel badan gaarsii facebook page daga socota follow ilaa kaadoo ay muhiim hooyo soo dhawow sheekadan waa sheeko dad fara badan ay la yaabi doonaan marka aad uga sheekayso maasha allah waan dhawahay hooyo waxaan kaa soo booqday magaalada kismaayaan ka imid waxaan marti ku ahay muqdisho qalaanta baafinta ilintir yaan hadda ku sugnay magacaaga noo sheeg aamina jaamca bokor aadan baleer kismaaya maxaa uga timid kismaaya waxaan uga imid adiga darta iyo gabadh yar xanuunsan oon wadayo buro ku taalay oon ka qallay ilintir baafinta uga timid ilintir baan uga halka waxaan u soo maray 3 bilood baan raadinaya ilintir iridi laga gelina ugu dambeyntii war waa heshay insha allah maasha allah waan ku guuleystay waayahay maamo si baafintaada aan u guda galno yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa waxaa iga maqan gabadh walaashaya faatima jaamac abakor aadan faadumo meeqa sano ayay maqan tahay 10 sano qiyaas aan ku qiyaasay waan yaryarayn yaa gabadhaas yaa la waay 10 sano meel ay ku sugantay rag iyo ruux wax sheegana lama hayo 10 sano ka hor 10 sano adigu 10 sano unbaan ku soo qiyaasanay meeqa jir aad markaas 14 jir bay 64 sano muddo fog waay adhuwa dadka qaar 64 sano markay arkaan waa yaabayaan anaaba la yaabay dadka barkii markaan maqlo waxaa kugu dhaliyay 64 sano kadibna qof 64 jir inaan raasiraya baadi goobkaaga igu dhaliyay dadka lumay ee kala lumay hooyada iyo ubadkeeda aabaha iyo ilmihiisa reerihiisa abaafina soo darteed ba anagu la jeclay gashaanisa walaasha amaan la hela magaceeda noo sheeg walaashaa faadumo jaamac abokor aadan ana aamina jaamac abokor labadii dooda saxitaan sidee loo waayay waxaa loo waayay anigu horta meel magaalo ahan jooga tuulo iyaga baadiyay deganaayeen nin baa lagu daray iyadoo yar markii ninkii lagu daray way diiday waa lagu qasbay wayna yarayd dee waa taqaanaa dadkiinnii hore gabadha markay waxa la dhihi jiray ninka waa lagu qasbi jiray iyadoon rabin gabadhii markii ninkii lagu daray habeenkii lagu meheriyey adeeradeeda qasbay sun bay cabtay sun adhibe cabtay markii waalidkii adhigiisa watiyey xoolihii geelisa watiyey inay soo noqdeen gabadhii oo koomi ku jirta u yimaadeen subxaanallah cogaa xabeebna way igu jirtaa hargabaay ahay gabadhii haddii loo yimid iyadoo qorax taalo afka abuurka sii daynaysa suntii baa kasoo urtay marka afkeedii abuurkii waa laga matajiyey adugu waa lala tacaalay muddo kadib gabadhii way carartay jaan iyo cidhi meelay dhigtay lama yaqaan marka alxamdulilaahi mar baabalo waxaa nagu soo duushay jabuuti bay tiri gabadh waan ku arkay aan isku cidnahay inay laakiin maqantay may ogeyn mar dan baa la yidhi gabadhaasaa maqan markaasay tiri gabadhii jabuuti baan ku arkay marka hore sunay cabtay way dhiman weyday waa la badbaadiyey kadibna way baxsatay ayadoo guurka ninka lagu qasbay ninku nin weyn muu ahaa nin weyn oo odayo ah nin weyn oo odayo ah iyaduna qof 14 jirkeeda 20 jir baa lagu dhaaranaysaa
قفي عك كله واقف ريتو من ترمى دهن ولا بعد تنشرون بدهن قف لفله بيتك كرنا واقف إيه ود مركا هي مركا قبلنا سال قول أي هي مركا وحن إمد أنا أنا إنا راديو إسكت تحلو شيو لانتا اللي انتر بافنتا إنا أنا ما أبطو إم بدن بانكو تامي إم بدن بانكو تامي وانك راديو وانك قف في كسر وعمل لمبر كيسان راديو نهي ما شاء الله ما أنت إلى هي يقول قولي إنا أنا ما أبطو الانتر وي هي مددهاس أي مقنت هاي أو هدا كنتون كسنة أقوياستي وحوجا أو جبوتي إن لقوا أركي مرة أنا هين عم بشي كا أو كو كلفة كارين للراديو وأها ما خش مجتة يوم نصيب ويوم هو يده هو يلا هذا هيك فوقته إسكون تر تر مات يده درتين فادم هاي فادم هيدا هيسا ويسكو يعطي ما مدي الدون كان المكة وجبارس هو يده متشري ما شاء الله كل واحد قاطي أم قاطي بهالعمية قد كل عدد ما خلك عدد الله أعلم سومالي كذا جبناس وارو البهانتي البهانتو وبركة هو يدنا هو يدنا دواء وقادين ومكاهل حليم علي الدعالة اللي رها والله هو عارين قزحنا بضم واحد بعضي يا بضم نوع صبا خاب بعضي أد ويا هاي مركا أذيك ما دام ولا شيء تاي وحاجة أنصتي كنت سنة كدي بنا الراديو نعم إن الراديو ولا شيء إلهي سبحانه وتعالى إسكايت الصن إسكا نيست الله أفضل وأنا جعلان لها إن هذا ما شاء الله وياهي حدي لتلمامي لها ما تلمامي كرتي تمانتا ما تلمانتا تحبك رفو مكرانو هايو بركي أنا ميل بان تشوغي مقال تولا يقنا بادي ديكنا صورنا لغا مهي كامل مجد وياهي دادك سوماليات داواني اللي انتر محادي لايت waxaan dhihi lahaa dad weynaha Soomaaliyeed ee samaha jecel inta baafina dad weynaha nigaarsiyey suuqa waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay gabadhaas ila baafiyaan oo raadiyaan oo laag meel walba ay noo galo raadiyaan gabadha tal iyo dibad meel jirto saasan ka codsanayaa waxa laga yaabaa in xilliga ay carartay oo baxsatay oo meel kale ay ku guursatay oo caruur iyo waxay dhashay laakiin dadkii ay washakeysay inay reerahaasi saas ahayd oo ama ayadii ay noosho hoos urgal ay tahay ama dad ayada ka farcamay oo ay dhashay ay buuqaalkan daawan karaan maxaa farin oo dir lahayd waxaan u diri lahaa Fatima Jamca Bokor fadlan haday i maqlayso farinta baadi goobkayga inay nala soo xiriirdo waxaan deganahay anuu magaalada Kismaayo xaafada Farjanaan deganahay walaashay haday nooshay oo i maqlayso waxaan ku codsanayaa سيدك تجا إني نوالا صحري له هو يده يده عادة أنا ويجوكته فهذا ما نكون خفيف طيبه ويكون خفيف طيب مركب ما شاء الله إذن كان هذا واحد إذن كب إله إذن كبر يا عشر يا حسنات بدن هذا إذا بلش وين تو إذن لا شقينا وبحبك هالجن ما إذا قبضته بلش دين تذكينا الله بركيه تضمننا تليانك إنجليز كمل ولا بقى القصة قبلنا يا المقلي كيد انتينا دتك دنتو ولا سوهلي وي مقلي مركا عاد بانو كل حبنا برنامج كاي مي انا هدف كاين وها واي قلبي يفرح حسن يا خويا شي مزيسا ما شاء الله انت كنا فرحان كون سو دب وامدوبه مده بدن كلا يفدوبي اي حنونادو قلبيدو اي تابتين اجر يا حسن بدن الله يدن كسي دنبينا انا كي والدكينا انا الله دافو امين انت صبرت ايدك كيدو كو فلان بوقت امين دمانتين دمانتين با qofka soo murugsan ama inta Allah ka qaado hooyo waxa loo baahan yahay hadii gabadha amba maamada Soomaaliyeed uu loo garto in lagu la soo xiriiro loo baahan yahay waana kaaga digay dad been sheegay jir lacag ka qaadan ilmeedii aanahay oo ku imaaneena hooyo lacag noo soo dir waa been wax soo fake waa qof marka lambar laga la soo xiriiro oo shashada ay buu qorno bal inoo sheeg lambarkayga waa 6 6 kontan iyo 3 طبعاً يلاه سقاشن يتضوب واللح كنتر يصدح طبعاً يلاه سقاشن يتضوب بلاس 2526 فراح اللح قبلها فراح اللح قبلها لامبر كاس على جالس وحريرة الله واحد اللي هو بيسو عاد سلالة بعرفين دوت قدر ليه مجرها ما هذا واحد سلاه هو اللي سنته مجرته سومالي وين واحد قعد سنة يا قبل دا إنا إلى با إي بافيان إلى راديان
لنتر أديكنا عبد عسيس حنك عبد سني يلا برينا عسيسه هدي كبار دالا كورهلو سانقول صحيح إن شاء الله ديارو إن شاء الله وما سنتها ما إن شاء الله جدنا مقالك أنت يجعلنا نبسوق بكبي أنت دي بكل ما ينو نبات جليو.